in agabkii xagga faamilka hooyada la soo raaciyey inuu ka mid ahaa. Xuseen Axmed Maxamuud Abees oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool caasimadda Hargeysa waxa uu ururiyey oo xafiday alaab waqtiyo hore iyo dhexeba isticmaali jirtay Soomaalidu, laakiin iminka aan la isticmaalin, oo laga yaababa in aragtideedu ay kugu dambaysay waqti hore haddii baa soo gaadhay. Xuseen oo aan wareysi la yeeshay ugu horreyntiiba waxaan weydiiyey alaabtan waxay kala yihiin iyo sida ay ku soo galeen isaga. Rikoorkaasi waqtigu dambeysay ee uu soo gaadhay intaa waxyaabaha digitalka loo gudbin waxa uu ahaa 2007-2006 waqtiyadii ciid ahaa bahalku aad kugu fiicnaa. Waqtigaas ahayd ase yeeshee 2010 xigii dambeeyey suuqa uu ka baxay. Dad badan waxay isweydiinayaan hashii hablaa weeyaane ninkan odayga maxaa bahasha ku raray. Waxaan u sheegayaa in ay walaashay baa lahayd inaan tirin ugu weyn xaafadda, hase yeeshee waxay siisay si aan ugu kaydsada cajaladaha iyo waxyaabaha xusuusaha. Kulli waa macruuf oo dad badan way soo gaareen, laakiin suuqa hadda uu ka baxay oo weliba wax mushkilad aad u lahayd shignaga mogtay inuu jabitaankiisu aada fududa dabeeto qof xaafidaad badan oon agtiisa uu kumagangelayey. Muddo imika daadiisu waxay gaaraysaa 38 sano. Sidaa ii sheegtay hooyadii oo waxyaabaha hadday ku kadsada waxaa kamid a subaga iyo muqmada iyo mogtay waxyaaba la hadmaala hooyadii baa siisay oon agteeda mogtay muddadii ayaan kusoo xafidnaa anigana agteeda hadda ku xafidaan. Waxay ii sheegtay in aqalgalkii aabaha iyo hooyadii alla hadaayey alla yarxam aabahay u dhintay, laakiin hooyadii oo ahaa 1948 in agabkii xagga faamilka hooyada la soo raaciyey inuu ka mid ahaa waa barafum waddanka waxa lagu sameeyaa la yidhaha Faransa ama Faransiiska, magaciisa rifta or baa la yidhaha, laakiin Soomaalidu magac kale ayay u yaqaaneen. Magacaasi waxa uu ku suntan yahay ama lagu wanqalay mid ka mid a alxaanta ugu qaalisan ama laxamada ugu wanaagsan ee fanka Soomaaligu leeyahay oo la yidhaahda rifton. Ilaahay godkaa ku janeeyey abwaankii weynaa mulaxamkii kamanaystihii gacanta macaanaa aabihii cudka Soomaaliyeed Maxamuud Ismaaciil Xudeyde ayaa laxankaasi ugu wanqalay barafuumkaasi. Qiso markaasi isaga la soo gudbanaatay waqti uu ku sugnaa magaalada Xadan oo markaa Yemantii koonfureed ku taallay. Baydadkii uu ku qaaday Xudeydii laxanka waxaa ka mid ahaa ufada roobka ruuxda waa u dowey rifton baa urayay marrunba oo markaasi ahaa barafuumkaasoo kii ugu qaalisanaa waqtigaasi dadka Soomaalidu ay ama daaduyada la isticmaalay ahaa. Kulley dad badan waa soo gaarin, laakiin hadda suuqa way ka baxday. Waa figis waxyaabaha loo adeegsado in lagu dhayo nabaraanto kale ayaa kamid ahaa qalinka bigta. Qalinkaasi waxa uu kamid yahay qalimada adduunka ugu caansan. 1950-kii uu soo baxay qalinkaasi, waa muddo ku siman imika 70 sano iyo siyaada. Sanadkii 2006 baa waxaa loo diiwaan geliyay inuu ahaa qalinkaasi qalinkii ugu iibsiga badnaa. Raayadaasoo kale kamid ah cidii isticmaashay kulli waa xasuusata sanadkii 2006 ama 7 iyana ma soo dhaafin oo xusuuso gooniya lahayd 1970-naadkii iyo 80-yadii baa aada loo isticmaaliyey saacadan oo nin talyaani oo weliba si kolle odhan jiray inuu xayeysiiska ahaan u sameeyey oo nambarka 5-kana markaa xidhinayay. Hase yeeshee kulli odayaashood ka maqashaan filayaa ninka hebel saacad siko 5 ayaa looga keenay jidda maxdan waqtiyada ka mid a. Marka aniga nin odaya baa iga soo gashay isaga laftiisa. Buugga daadiisu isuguna waa notebook aad u kooban. 1978-kii ayuu sheegay aabahay inuu soo galay ilaahay godkaa ku jirnayay aabahay Axmed Maxamuud Abees. Marka kaloo kale waa la isticmaalaa isaga maqasko kale waa iska macruuf, laakiin ma adeegsino kulli waa la isticmaalaa, laakiin buugga weli dee wax weyn u dhiganna. Hase yeeshee waxaa cajiiba buuggaasi waa buugtii nooga iman jirtay waddanka Indonesia oo intii aanu alla hadaayey Aadan Axmed iyo Aadan Barodho aanu sameyn kambaniga sameeyey buugta ee Made in Somaliland 8 sano u dambeeyey waddanka ma soo gelin iyaguna. Alaabtan oo kale kamid ah waa firin ama saqaf laga sameeyey geed oo waqti waqtiyada kadib la adeegsanayay kaweyntaasoo miisaankeedu aad culus yahay. Dad badan way soo gaareen wixii ka dambeeyey 10 sano aynu soo dhaafnay khadka ayana waddanka ayay ka baxday dalka. Qalin beesalkan waa kala kamid a waxyaabahaas uguna suuqa ka baxay oo qalinkaasi waa yeeshay imika nooc nishqadiisi waa way ka baxday suuqa. Sidee bay ugu suura gashay inuu keediyo agabkan waqti hore iyo dhexeba la isticmaali jiray? Qofka bini-aadamka qof walba waxbuu ku wanaagsan yahay. Hase yeeshee waxyaabaha anigu aan maanta odhan karayo asagoo waqtina aanay kaga bixin taabla sheegiyo judigooniyana aanan siinin
وأنا كوفي عنها هي واحد كمية أحياء واحد خصوصا أو حقوف كي دي بين أكتر وكو حافين هذا أنا جوا يفضل ده تكنولوجيا ده ضم بهي وقت والبت أي واحد يسوي يقول لي سؤال سؤال لكن دي هذا نادون كيس بدل كيس وين عاد وقعد هل كوا حكيم الديني هل كوا صعدان حسين بس ومحي وشيتك وكلية هي إنه كذي وقرب كني والله ولا لشيت ده كله هي حويان إن متحف أهان أنا وحنا صوبان ديجو وشيل كي أن سو قارين أي علمي أهان وقعدان وحيد سيد وحسيد بدلين وقتي هذا قار ما دام بدتك دائما كيوتيوب يروح حكى دعوضان هذا يلا فتر كاغو ما دام ريكورد كنا هي ستيد عن شلدي هذا ستيد وقتي هذا قار ما حساس كيوتورن ورهبين كستا حتى إذا عاد يصير كده يستاذ إذا عاد يصير كده يستاذ بي بي سي ده يوفي أو إذا يد علاقة ليه في صومالي فاضلة قرد عنابي أمم تي بي أرجيسة كفرحي إل كاغا سحبت هذا يقرابة دعضة ولسو دك أبكى الدهب شيل سياد سفضو اللعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدي هاقا مالية دي